بسم الله، الحمد لله، إله مهاد سكر ولا لنور بوجوكتان سود وهذا وحان كبلابينا ما انت عشر كينا 4.7 كيميكال فورمولا ايان يعني كبلابينا كيميكال فورمولا إذا كيميكال و إذا كيميكال ريبريسنتيشن و ماتريد كيميكال ويان of a molecule a molecule كو يالا كرا إذا كيميكال ريبريسنتيشن وما حوا ماتريد كيميكال of a molecule a molecule كو يالا كرا ويان إد وحوشاق ياكن it as a status of the number tirada and the type is in the of each element real in the molecule molecule ka ay taas cadeynaysa wa yahay and chemical formula is the chemical representation wa matrid chemical wa define chemical formula marka la hayo wa matrid chemical of a molecule molecule lagu matalo wa intaas ku soo qooci karta ama waxa kale dhig karta id iyada status waxa noo sheegaysa the number tirada and the type is the nuciyada of each element curiya walba in the molecule ee molecule-ka ah taas waxaa loo yaqaanaa chemical form for example tusaale identify cadday the number tirada of atoms of each element ee curiya walba in the chemical formula naanaysto the chemical marka laga hadlayo tusaale hadda waxaan ka hadlaynaa in the chemical formula dan tan ah ayaan rabnaa inaan ka hadalno NH3 waa molecular formula waa sama haye maxay leedahay one atom hal tiro oo nitrogen ah iyo saddex tiro three atom of hydrogen waa kana fiiri nitrogen marka fiiriso waa hal hydrogen tan meeqa waa saddex sama hal atom oo nitrogen ah iyo saddex atom oo ah hydrogen ay laada haye magnesium phosphate haddii noo taala maxaan leena magnesium waxaa ag taala fiiri maxaa gaal saddex sama waa saddex atom oo ah magnesium haye laba atom oo phosphor labad intay ugu maad macaan phosphor waa kan labad hoos taala qoys qoys tis labada taalo laba atom oo fosfor ah oksijiin ma qawaas leedahay afartan ugu dhuf labada hoos taala sideed wa labadaas ku dhacay fosforna ku dhacay oksijiin ku dhacay markaan fiirino laba afar ku dhufa sideed wa sideed atom oo oksijiin ka kooban tawaasa tankan waa taa haye had NH4 ammonium chloride hal atom oo nitrogen ah afar atom oo hydrogen ah iyo hal atom oo chlorine waa ina saas u kala qaadi kartaa wa waaye ina fahanteena fila waaye waxaan aadeynaa writing chemical formula in la qoro chemical formula in la qori karo in qofku uu qori karo haye activity ga halkaas aan ka soo socono and compound isku dhiseedaad kuwaas oo contain ka kooban a metal birta and non metal iyo bir maayaasha ka kooban oo ramasan metal birta ka kooban and a poly atomic ion ibul atomic ion yaa waa kuwe waa isku dhiseeda hee waa compound iska u falgala sida hal curi camal tusaale waxay noo taala tusaale markaan fiirino H2SO sulfur negative 2 polyatomic ion ion maxaa loo dhahay waxa wadaa charge wadaa sama marka fiiri maxaa waa sulfuric acid sulfate ion sulfuric acid ma noqonayso markay sulfuric markaysan ion wadin waa sulfuric acid waa ka marka mujeeda marka maxay ku falgalaysaa poly atomic wa atomya badan oo isku tagay oo laak u falgalay as one element sida hal curi amal u falgalay waxa loo yaqaan poly atomic ion wa ina warka da dhaawa wa yahay haye an written wa la qoraa by following these rules qaabkan soo socda loo qoraa go write qor the symbols calaamadaha of the element curiyaha qor kuwaas present in the chemical name wa maxna neefta chemical magaca chemical loo sheegay رايت قرد فالنسي فالنس محاو وحو كف القلاية بلاس 1 بلاس 2 نيجاتيف 1 نيجاتيف 2 بلاس 3 وحو كف القلاية واي اوف ايت سامبل على مد والبا اغنور اسكا ان تير بلاس يو مين اغنور اسكا ان تير هقورين بلاس اي مين ساين على مد هاسا قورين مركا قوريسد هاي انترجنج اس دبلافي the reduced فالنسي وامحاي فالنسي يدا اي اسكا قاتين اس دبلافي فرانسيس اسكا قادن ايان اسكو دب دافي ها واي اف هادي وان ابيس هادي هل او يحي ها اغنور اسكا ان ليتر ات حدو تسال و هو تا فالنسيس هل او كفل غلي هل حدو كفل غلي هل اسكا نتر او هلكي حقورين حموجين ان هل ما موجيا اغنور اسكا ايتر ات هلكا اف هادي ا جروب كوها اوف اتمس اتمين ريسيفس او هلو ا فالنس نمبر مور ذان 1 كبن او هلو ان كلوز hey it with the bracket ku soo xir bracket waa ku bracket lagu xiraa waa markay compound yihiin hadii ka war laakiin ay sidaan yihiin ka war saale marka aan idin jilcay waxa fal galay polyatomic iyo waxa fal galay element
تصالح مغنيسيوم أو إلمنتي آه أيا وحالف الجلي وحالف الجلي فوسفيت لف القشي مغنيسيوم حيكوف القشي بلاستو فوسفيت حيكوف القشي نيجاتيف 3 بلاس إيمينس كو إسلب بحين هرت سما بلاس إيمينس كسكا إن التربة لما أما إسلب بحي هاي محان سو قادن مغنيسيوم فوسفر سو قادو فوسفيت سو قادو محاولة فوسفيت 3 تن محاولة تو مور ذان 3 ويك بدي موها ويز ديب داف سنايان لابد يا قادن فوسفيت سدح يا قادن مغنيسيوم هل عري موها هوست ديسك يقر هادو هل عري هوست ديسك عقلك هاي لكن تم فير مركا فيرنو محاولة مركا فيرن تن مركا فيرن محاولة سدح حاولة سما تم محاولة مركا فيرن سدح حاولة فوسفيت لابد يا ودتا لابد يا قادن فوسفيت واي هي مركا قريسد قويس جلي براكت واي معنو صوبت قويس لو قلنا محاوا انت دانس كدغنا مايا ملي كر مال سمي كر قلدو ان كوركت هدا انت دغنا مايا قلدو هدا انت دغنا قلدو واي هي معنو صوبت قويس لو قل محاوا صوبت هل عري مركا تا قويس لو مغن واي هل كاس عري لمركا تيردا اسو اي كو دحي لكن لبا عري واحد بولي اتوميك دو يا لبا عري كو كوميا waxaa roo marka labada curi tirada si ay wada qaataan ay ugu wada dhacdo tiradaas ay soo dhaafsadeen si ay ugu wada dhacdo saa dartay marka waxaa mideyn karo oo tiradaasi in ay ku wada dhacdo fudayn karo qoyska halakada hal la iska agdhigo curiyaha markaasi qaadanay lama yaqaano ila bulu atom u curiyaal banu ka kooban yahay labada hada fiir fosfor ku dhacay oksijiin ku dhacay fosfor ku dhacay oksijiin ku dhacay waa ka marka qaabkaasi noqon guud ahaan marka hadii lu weydiiyo sidaas inaad ogaato very important ah waa qaabka marka ina faanteena filawarka close bracket south bracket lagu xirto maxaa curiyaasha badan curiyaash maadaama ay badan tiradaas ay soo dhaafsan waxay u baahan yihiin curiy walba inay ku dhacdo loo baahan yahay maadaama curiy walba inay ku dhacdo loo baahan yahay sadexda qoyska loo geli warka inaa faansanta muhiima qoyska gel waxba miin ku mekanis aan faansanayn example to sal example is raal qor de chemical formula next chemical of the following name ya waxaan soo socda aluminium chloride hadaan ka shaqeynaa anaga boogu arki doona laakiin aan ka shaqeyno aluminium chloride waxaan noo taal aluminium chloride waxaan la weydi aluminium chloride qor ayaan la weydi waaya hal mid way dirta horta caqabada uu soo wajahay waan dareemaa qofka aan uliba aan baranin caqabada soo wajahaysa waxa waay haddaad waa inaad taqaana ardayo markaad waxaan ku dhex durto haddii kale uu kugu adkaanay waaba ogaaba inuu kugu adkaanay laakiin waa kuu fudaanay haddii aad taqaanin maxaa waay curiyaasha kuwa ugu falgalka inta badan sameeya waana curiyaasha soddonka curiye ee ugu horreysa waana soddonka curiye ee ugu horreysa inaad xifdisan tahay maxaa xifdinay atomic number calaamad magaciisa calaamadiisa atomic number kiisa atomic weight kiis ahibdinay maxaa kala baranay soo kale valency kiis wuxuu ku falgalan waa baranay inta waa laga rabaa chemistry xifdisna u baahan yahay shaqana u baahan yahay labadu waa kaaga baahan yahay ma marka inaad wax dheedheer inaad ku hakeesho wax marna waa filin hasugin wax waa inaad horta soo xifdisaa aad soo martaa wadadeedu waayahay aluminium aan soo qaadan calaamadeed maxaa waa al horta kood hore qor curiyaash calaamadahooda calorie chloride chloride waa kana calorie ma sama waa ka idin qori maxay ku falgashaa waa inaad taqaana aluminium waxay ku falgashaa waxa waa plus 3 waa ay chlorine maxaa negative 3 ignore iska inductor plus iyo minus ka waxaan soo qaadana aluminium oo 3 ah iyo chlorine oo 1 ah waxaan sameeyna inta qodobka kala inuu gudba qodobka maxaa waa interchangeable is dib dhaaf aluminium iyo chlorine ay is dib dhaaf hay qodobka xigta ugu as dib dhaafin qodobka xigta ugu gudbayna oo ah he hadii uu wato hal uu wato hasoo muujinin tusaale hadii halka ay qaadanay aluminium halka uu ku aqora hal ay qaadat ma aha asaas ma dhaha maya waa dabaalnimo iska ilaali ha qorin sidaas jahli waa qorin maxaa waa hal lama muujiyaleeda waa qodobka aan buu ku aragnay qodobadii oo kamid aha hay chlorine maxaa waa more than 1 wax ka badan ay soo dhaafsato sama waa loo muujinaa saddex hoosteedan ku qoray hal curi leh hoosteeskii qor bracket maxaa loo geli waay bracket haddii wax soo dhaafsad hal curi leh curiyaal badmaa wax soo dhaafsaday aluminium chloride qaabkaas waana kana buug uu idin sameeynaa idiga shaqeynaa samujeedin waa kan ugu dambeyntii uu qor wuxuu soo wadaba waaya
هاي قضب كحجة هيدروجين سلفايد لمبر كلابات وحفل قلنا ده هيدروجين سلفايد حفل قلنا الله هيدروجين سلفايد هيدروجين سو قاضو سلفر نسو قاضو هيدروجين محوكو فالكشاب بلاسون وانا اتقانا بلاسون انا اتا انا مرك بلاسون انا اتا انا نكوكوش واي ماء اضالة غارو انا سو برت وسو راديس ويكوضو قول انت النت كده جلسيت محوكو فالكشا مدول بحوكو فالكشا انا سو هشت واي هاي سلفر نو حلقه ربا وحي وحي كوف الكشان نيجاتيف تو بلاس اي مين اسكام حنو قنا اكنور اسكاين نتر هيدروجين سو قادو سلفر نو سو قادو بلاس 1 اي 2 محاي سمين انترجنجبال اسكو ديب دافي هاي هيدروجين سو قادو سلفر نو سو قادو لباد يا قادنا هاي هيدروجين سلفر نحا قادن انسا هالال ملمو جيام مايا كسعر وقاب كسبوك انو كو قوري سيان فيرنا ان دريميس فالسيق وحاو 1 اي 2 اكرين 1 كيا قادنا هاي waxa qaadanayo hydrogen toogan waxa qaadanayo sulfur aya qaadanays kan kala nala weydii waxa magnesium sulfate waxa falgilna dhay magnesium sulfate falgili ayaan allah mid kale waxa xigta waxa weeyaan magnesium sulfate magnesium calaamadeedu waa inaad taqaana sulfate calaamadeedu waa inaad taqaana haye tan marka maxaa balaas 2 tan maxaa waa negative 2 ay ku falgasho waa inaad taqaana negative 2 inay tahay بلاس 2 اي نيجاتيف 2 ما انت فيري هادي لبادي فالانس قضب كلا وقضب كان اذا عاد فهم لبادا فالانس هاد اسكو ميد يهين بلاس 1 بلاس 1 نيجاتيف 1 بلاس 2 نيجاتيف 2 سيدا هاد نوتا لبا هاد اسكو ميد يهين اسلا وضا بيحي دمان وحنا اسكو انترجنج بلا سمين ما حان قرنا بس مغنيزيوم سلفيد بس وايو اوي ترادي بلاس 2 اي نيجاتيف 2 واسكو ميد واسلا وضا بيحي هادن جارتي اسلا سي وتا اسلا سي بيحي marka hay waa kana marka fiirbuugna waa kaaga shaqeyna magnesium sulfate aba intu aadi waa isla bixu kana fiiri labadan iyo labadan waa isla baxayaan oo ku dhahay marka hay calcium oxide mid xigta noo xigta waa calcium oxide waxa falgilna lahay calcium oxide falgili ayaan lahay waa calcium oxide soo qaado calcium calcium calaamadeed waa inaad taqaana oxygen calaamadeed waa inaad taqaana هاي كالسيوم حيكون في الكشا بلاس 2 تن حيكون في الكشا نيجاتيف 2 اغنور بلاس اي 2 اسكان نتر هدار بتو اقول لك تلاك اسكان نتر 2 اي 2 محي نقنا واس لبحايان محي سو بحيسو كالسيوم اوكسايد بس وانا اساس التقان وفضو دا يكون في ذاني مركا التقانيت لكن وكو اتكاني مركا استنفالانسية اذا نقونين هدي افهانت مركا اكساسية داس انا كشقي دون تد ايان فيليا واي هاي ان هاي نو جوكتو نيم من كيميكال كومباوندز in la magacaabo isku dhisyada kiimikeed in la magacaabo markaan jabtarkii gabagabo noo jooga xiisada xigta insha allahu muuqaalka xiga insha allahu inaan ku dhameyno ayaan ku dadaali doonaa biidnillaah qaybtaas ayaan ku dhameyn doonaa naming qaabka loo magacaabayo iyadana aan aad u faahfaahin doono waxay noo hari doon insha allahu jabtarka shanaad ayaa noo hari doona oo ah atomic structure qaab dhismeedku atomku yeelan karo kadibna jabtarka kale noo hari doon halkaas haynoo joogto walaal walaamaasantiin xoogaa waan daalana anoo daalana duubay oo biology saakdan sharaxay halka haynoo joogto walaal walaamaasantiin.